Bɛɛ cogoya wasalamaya nɛgɛsima wasalamaya alisalamaya kofin wasalamaya abaso salamaya dasalamaya i kɛra wasalamaya jumu wasalamaya alimaruso ko k'u bila bɛ min bila fa ye tun tɛ wala abdulayimala adi waluso salaama wala ala yaa kusoo salaamaayeen sideedii iyo safii waxay ugu dheheen aji kasiigu salaan salaam maasha allah salaamullaahi caleyk waanu jeediina umalahaa yaa cawadan sidii leh waaye kolkii leh waaye marka maasha allah waa salaamantayin saciido iyontee safiyoi safiyo maasha allah waxaan kala salaamayaa dadkii daawanayo dadka ku daawahaya waa kaa noogeen maxaa cawada noogu soo talagashay waxaan kusoo talagalay sheeko gabar iyo hooyadeed aa maalin israacay aad ma ogeed inay israacayeen hay anta isku raaceen okay anaa cashaha shibka dhe kula hay waa ka cashaha giska geykaas haye gabar iyo hooyadeed koofi ma ola socday mas-uuliyada ola socday gabadhii minaha markii gabadhii hooyadeed ee isla socdeen meel oo minaha se u socdeen suuqa u socdeen mogsahay laamigay tagay oo minaha ay ku dhaceen laamigaybaawurtu marto ma dhaceen dhulka mase laami ha laamiyay maraayeen dhaadi okay ay laamigay maraayeen bis marka markii markay laamiga ay soo gaareen laamiga qarkiis meesha gawaarida laga raaco waxaa istaagsanaa wiil qurux badan maasha allah yaa camala sahay yaa camala sahay yaa kuu sheegaaye ii kar camal maasha allah okay hay soo maasha allah hay bis wiil qurux badanaa meesha taagnaa agtiisana waxaa fadhiyay wiil maskiin ah oo tuugsanaayo oo jiis ah aa fadhiyey marka gabadhii marka wiilkii aragtay oo qurux loog meewiilkii aragtay wiilka minaha way ka heshay la dhacday maasha allah ayada wiilka fiirinaysa oo ku maqan oo minaha hooyadeeda la socota mogtaa number isiir ba dhihi kartee maamad yaa la socota bema ayada wiilkii ku maqan habartii waxay aragtay wiilkii yaroo maskiinka ah oo meesha taagan oryaanka tuugsanay marka way ka naxday gabadhii waxay tiri hooy wiilkaas fiiri xariifadaa marka laan ewerey ku dhegantaa wiilka quruxlooga umalaysa in la tusooyo hedhaad hooy wiilkaas fiiri markaasay ku tiri hooy waan arkay waan arkay markaasay waxay ku tiri waa uumis ilaahay waa uumis ilaahay baabarta wiilka yara ula socotaa kan yara ha gabadhii tiri haa tiri hooy wiil saan oo kale weligay maan arag habartii aa kunaqday haddana ma gabadhiyaa dhehe wiil saan oo kale weligay ma arkin qurxanay ka sheekeynoosaa waa kale maqayi labadooda barao habartii aa tiri ord igu wac hay hay ord igu wac haa say wax wey maasha allah ha orta hoy igu wac bay ku tiri waxaad ku tiraada hooyada ku wac isku dheh anaa la hadlaaye maasha allah gabadhii bay soo zeysatay waxay tiri hooy maxaa dhahday igu soo celi minaa wacaan ku dhahay wiilka wac minaha anaa la hadlaayo adig waa yartahe tiri minaha marka ani la hadlaa kan warow minaha hayo wax kasta dhahaay maasha allah gabadhii oo u fahantay ina wiilkiba hooyadeeda naftirkeedaba ka heshay maasha allah habartii waxay leedahay gabartii waxay leedahay habartaa ku balowgoosa kaal iyo wac kaal iyo wac markiis imaadi ha aye markaasay ku tiri minaha hooy waxay tiri wiilkaa nooma qaybsame naga kaxe nooma qaybsamee naga kaxay farid markaa habartiina waxay u fahantay minaa wiilka wax cunno iyo wax abna uma haynayn naga wadcama yariiskii oo jiiska ahay na wiilka igu way tiri adigu adima wax sii ku dhahnaa wax sii saraa camal gabadhii yaab gabadhii weyaa habartan kaa hormaroysa maxaa wey isleedahay minaa hooy ma minaa waxay tiri wiilkan adi camal maanta uma baahan naya kuu sheegay dhaad waxaas wiilkan maanta ani camal u baahaye adiga camal kuu baana macnaha adi dacdiisi waa moodi wayno na wiilka igu wacay tiri hadda waxa u qabo waa naagba miyi sheekada meeshaas ay ku dhammaatay aye wax hees gabal ee ma jiraa so yaa islaam mataqaanin dad soo barmoosi wa markii maqa okay so hal gabal ka heesaan kaa rabnaa